dhamaantiin soo dhawaada dhamaantiin ummada Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogtaan bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu inaan ku bilaabay ahay een dhamaantiin soo dhawaada si sheer gareeya si gudbiya walaalayaal wax yar ba xoogaa ba maqarka nooga dhiman insha Allah taasan rabaa xoogaa inaan ka gaarsiyo wanaaga kulligeen aan ogaanno inay tahay wax ina sugaya inaan ka hadalno ama inaan gudbino ummada Soomaaliyeed waa dayacan tahay dalkeenu waa dayacan yahay dadkeenu waa dayacan yahay innaga ayay ina sugaysa dalkeenii iyo dadkeeniba inaan wanaaga fidino inaan innaga isu looyar gareyno inaan innagu aan taray gareyno mugdiga inaan iska saarno wax walba waa inaan innagu mugdiga iska saarno waa inaan innagu wax walba iskaga hormarina oo waxa dhibaatada ah iyo waxa qaladaadka socda iyo waxyaabaha mugdiga keenay waa inaan iska adikeed gareyno walaalayaal waa inaan iska adikeed gareyno haddana innaga is adikeed gareynin waxna adikeed gareynay adduunku ma jiraan adduunyada dhan way iska keen daawanaysaa waxayna noo jeedaan inaan nahay dad jaranjarada ka dhacay marka biidnillaah waxaan rabnaa insha Allah jaranjarada dib inaan ugu soo noqono ummada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan inay mugdiga ka baxaan inay meel kasta oo ay joogaan ummada Soomaaliyeed ay maxayto ogaadaan waxa wixii xumaaba waan garanay waxa wanaagsana inaan ogaano biidnillaah walaalayaal waxa wanaagsana waa inaan garanaa si aan ummada Soomaaliyeed inteeda dambe iyo aayaha dambe oo Soomaaliya aan u badbaadino iyo maxay tahay ummada dambe oo dhalan doonta generation ba generation buu dalka u baneeyaa adduunyadaana dhan waa generation to generation generationadii annaga naga horeeyay waxay noo reebeen qab iyo qub iyo qac iyo walaalkaa gowrac annagu waxaan rabnaa generationada dambe inay bal kuwooda usii reebaan kuwa ayaga ka dambe inay usii reebaan Soomaaliya saxa ummad Soomaaliyeed oo isjecel wanaag iyo walaaltinimo walaalayaal maanta barnaamijkayga waxaan kaga hadlayaa oo wallaahi tiiraanyo xun igu haysa tiiraanyo aad u badan igu haysa walaalaheen jareer weyn walaalaheenna dega deegaankooda uu yahay meesha la yiraahdo maxay tahay shabeellada hoose shabeellada dhexe ilaa iyo shabeellada hoose inta u dhaxaysa shabeellada dhexe ilaa iyo shabeellada hoose inta u dhaxaysa walaalaheen dega walaalaheenna dega jaanaale iyo jamaame iyo jilib iyo maxay haytay in eeriyadaas oo dhan walaalayaal dhibaato badan ayaa haysata soomaaliya iyo walaalayaal videogaana gudbiya meesha Allah biidnillaah tuura meeshaad ku tuuri kartaan gaarsiiya dadkeena walaalaheena silci adduunka ayaa haysta dhinac walba ilaahayna waa nagu ilaahay inkaarta inagu socoto horta haddaan soomaali nahay oo aan soomaaliya la degi la'dahay oo ummadeeni la baaba'san tahay oo aan meel la gaari la'nahay waa sheekada qabyaalada qabyaaladii ayaa waxay keentay dad walaalaheena oo nala mida oo naga qiimo badan oo meel walba nooga shaqeeya oo meel walba taray gareeya oo wax walba soo saara oo beerihii soo saara oo maxay tahay birihii noo sameeyo inaan liidno oo dhulka gelino oo aan dhahno soomaali saxa ma aha oo anaa ka landheer anaa ka baxaysan oo anaa ka cajiibsan walaalaheennaas mayeeraan waay mayeeraan ma maqasheen mayeeraan ma maqasheen waxay maqli jiray waagaan yara ayayda waxay dhigi jirtay saqiirka lagama oohiyo haddaan is oohiyo waxay dhigi jirtay saqiirka lagama oohiyaan laga oohinin waa mayeeraan oo ishooda baxda yunaaw dadka mayeeraanka ama taqaanaan mayeeraanka Soomaaliya ay baabiisay oo ay gumaaday oo ay maxay tahay aakhira uga soo hartay oo adduunka ay ku kadeedeen waa dadka la dhaho jareer weyn anaa runta idin sheegaya wallaahi qisooyinka la ii soo qoray iyo qisooyinka la ii soo sheegay oo ka socda shabeellooyinkaas dhexdooda wallaahi oo billaahi oo tallaahi soomaali waa iska tirtiri lahayd haddaad ogaan lahayd hadda koor baan waxaan dhegaystay alla yarxam raaxima wuu dhintaa laygu yiri professorkaas professor hadda koor waxaan dhegaystay dhahaayo soomaaliya baan markaan dhiganayna dugsiga dhexe ayaan galaaskii walaalkay ugu saramaray markuu ugu saramaray ayaa waxa la dadkii kale oo dhan qolooyinkii laandheerka dhan isku dhahaayay waaye oo balaayada iska dhigaayay iskuulkii yimaadeen waxaa la dhahay wiilkan jareerka ah ayaa ugu sarreeya iskuulka sheekadii bay aamin waayeen buu yiri markaas waxay dhahayeen buu yiri sidee buu wiilka ugu sarreyn karaa macruurtayadu maxay tahay in ka dhigaya inay eber yihiin oo waxba aqoonin waxaa laga dhaadhicin waayey anigu saan professorka hadalkiisa ka gartay waxaa laga dhaadhicin waayey dadkaasi inuu inankan yarka oo miskiinka oo boobarada ah uu maxay tahay iskuulka ugu kormaray at the same time markii nala qorayay buu yiri iskuulka waa nala ka diiday in la qoro jareer jareer maxay tahay in horta bil suuq dadka kale ha buuxiyaan markaas idinka meel idin raadinayaa wixii iyo wax ka daran ayaa Soomaaliya walaalayaal hadda ka socda ana runta idin sheegaya I have a lot of qoraal iyo maxay tahay videoyaal iyo codad la ii soo diray wallahi oo billahi oo tallaahi gabadhii uur leena waa dhalaysaa tii aan dhalinina marigeed ma dhalayso naxdin darteed especially qof reer magaal ah oo wax fahmay ama wax bartay ama ku jirto damiir damiir islaamnimo iyo damiir human being-ka uu ku jiro wallahi oo billahi tallaahi inuusan daawan karinin waxyaabaha la ii soo diray walaalayaal ummada soomaaliyeed sidee rabtaan inaad ku hagaagtaan sidee rabtaan inaad ku noqotaan nation of somalia sidee
tell me sidee aad u rabtaa markaad adigu islaam gumaadayso oo dad walaalahaaga oo Soomaaliya oo aad ka gacan sareysa aad gumaadayso sidee kuugu hagaagaysaa life kuuma hagaagayo ilaa ummada ilaahay islaamka ilaahay aad badbaadiso oo ilaahay dadka uu abuurto kula midka aad amaan siiso oo islaamka allah ay ka nabad galaan meelna kuuma hagaagayso wadanna kuuma hagaagayo awlaadna kuuma hagaagayso maxay tahay in adeerna kuuma hagaagayo qabiilna kuuma hagaagayo marka maxay tahay walaalayaal sidee baad rabtaa adigu nolosha inaad ugu raaxaysato oo alxamdulillaah u tirahayd ubadkaaga ubadkay dhaleen aad rabtaa inaad wanaag u siiso marka aad ogtahay waxaa jira gumaadka jira dhibaatada jirta xaq darrada jirta xaq darrada jirta oo laga gelayo walaalo soomaaliyeed oo ah kulamida oo 9 bilood adigoo kale la qaaday oo walaalay meel kasta kaaga sharaf badan oo walaalow meel kasta kaaga qiimo badan oo habeen iyo maalin xoogsanayo oo xoogooda oo xalaal cunaayo waxaaba laga yaabaa adiga been iyo xaaraan iyo turfayn lagu soo siiyey xoogooda xalaala bay cunaan xoogooda xalaala ayay ummadda maxay tahay ilmahooda ku korsadaan xoogooda xalaalay subaxii u kalaheen habeenkii u yimaadaan walaalayaal soomaaliyey weligeen ma hagaagayno wallaahi inaan na hagaagayn oo billaahi inaan na hagaagayn inaa ilaahay subxaana wa tacaala toobad weydiisano walaalaha islaameed ee aan silcinayna ilaa hagaagi mayno ma hagaagayno walaalayaal dadka ku nool shabeellada haddaad maqasheen shabeellooyinka waa beeraaley waa masaakiin magaalooyinkay u tagaan waa buur magaalooyinka waaweyn bay waxay u tagaan inay shaqooyin ka helaan ama inay maxayta ka helaan maxayta ilmahooda ay ka biishaan si ay maxayta dadkii ay u sarfaas gareeyaan magaalooyinkaas waaweyn beerahooda keli ah waxaa la yidhi beeraha ay leeyihiin maxay heetay horta beerahoodii dhan waa laga qaato xoog iyo anaa kaa murquwey anaa kaa laan dheer anaa kaa lagu dheer aa looga qaatay jiiq ma dhihi karaan waxaa la dhahay ninkii dhaa beertaan anaa iskale maa iska dhaaftid habeenkii aa loo imaanaa isaga iyo caruurtiisa wiilashiisa yararka beebi yaro 5 sano jiro 2 sano jiro 10 sano jiro waa la gowracaa runaa laidiin sheegayaa wax beenana ma aha ummadda ilaahay ee soomaali meel kasta waa laga hadlaa waa la sheegaa laakiin ayagu wax sheega ma laha ayagu waxa weeyaan nobody weeyaan yaa ka dhigay nobody soomaali baa ka dhigtay walaalayaal soomaali baa ka dhigtay noobaadi ilaahay kama dhigin ilaahay ayagu inayba kaaga dhow yihiin baaba laga yaabaa in ilaahay ayaga uu maxay tahay kugu eeganayo baa laga yaabaa oo ayagu jannada firdaws ay ku hormarayaan marka walaalayaal haddaa shaqo ka imaaday wallaahi caro i haysa la aldigeed baan usoo galay waana soomanahay sori inaan qaqaqaqanu ku dhaho walaalayaalo probably idinkana waa soomantiin horta marka ugu horeysa ilaahay ka baqa faatixada u mara dadka soomaaliyeed ilaahay ka saara dhibaatada ay ku jiraan ilaahayna ummadda soomaaliyeed oo baabi'inaysa xaqa inuu tuso ilaahay dadkaas habeen iyo maalin beerahooda waa laga qaataa oo habeen iyo maalin waa la gowracaa oo hadda bishii lasoo dhaafay 15 wiil oo 15 jir ugu weyn yahay baa hal meel lagu gowracay waa in shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe wadanka inay ka cararaan raba oo meesha qaxootiga usii socda oo raba inay galaan kenya because waa la gumaaday waa la baabiyey waa la xuqdad iyo ciila ku koreen ayagoo raba inay cararaan ayaa maxay tahay la gowracay waa midda kale beerahood xoog baa looga qaaday midda kale ti qofkii xataa suu u baryo tamay u ooynayo oo u dhahay anaa idin shaqaynayo xataa guryahoodii intuu uga soo shaqeeya beer yaroo haafo awogiiskiisa 5 uga dhintay leh beertiisa looda intii lasoo kaxaystaa la daaqsadaa waxaa la dhaawriya looda ayaa rabaa inay ii daaqdo because anugu waxaan ahay waa kaa sarreeya marka loodaad waa inay daaqdaa beertayda ya dadkoodii waa la laayaa beerahoodii waa laga qaatay waxala waxay maxay tahay maxay tahay haystaan waa laga qaataa ma hadli karaan qof lama hadli karaan waxaa wallaahi dhaar la iigu maray oo billaahi oo talaahaya shaqaalaha kuwa usoo aada maxay tahay kismaayo shaqo inay kasoo doontaan ay nafti qabato shaqo kuwa usoo aada reerkay u shaqaynayaan xoogaa hadday isku xumaadaan laba askari bay soo wacanayaan baalimkaasi dhahayaan baa la yidhi qoladii madaxa duubneyd baan uga shakina markaasa asagoo iska taagan oo dhahaa ilaahay ka baqa ani meyhi qolaa sheegsan meyhi abaga gac lagu siiyaa maydkaas wallahi inaan been idin sheegay I feel sad marka waxyaabaha qaar la iga sheekeeyo am very sad soomaaliyey sida isku dhaama wallahi soomaaliyey sida isku dhaama haddaadna idinka wada hadlinin walaalayaal xabiiba dhammaantiin walaal hadla diida walaal waxa ka socda soomaaliya iyo gumaadka dadka soomaalida masaakiinta lagu hayo dadka u dhahayo kulligaya lagu dheer baa nahay iyo laam dheer baa nahay dadkii way dhameeyeen ayagana cuqubadii islaamka ayaa ku dhacdo midna kama noolaanayo kulligood way isbaabi'inayaan anaa laakiin dadka liita oo masaakiina ayay dhameeyeen way dhameeyeen eber bay ka dhigeen ma fahanteen.
waxa kaaga daran ilmahood yarka haduu maanta ninka uu banaale maxa beertida la iga daaqsanaya bahalka wiilka yarka uu haysto haduu yahay shan jir xitaa waa la gowraca asagoo rogeen wax gowraca markaas waxay dhahayn meydkeena haduu banaanka yaalla xataa ma soo doonan karno ma dhihi karno anagaa leh haddaan dhahno anagaa leh waa nala ku daraa bal imaajin bal imaajin adiga haddaa hooyo tahay iyo haddaa aabo tahay iyo haddaa walaal tahay iyo haddaad nin waalidkiis jecel tahay imaajin aabahaayo banaanka meydkiisa yaallo oo aada soo qaadan karin imaajin walaashaa meydkooda banaanka yaalla ama gabadhaadiyo banaanka taalla imaajin war soomaaliyey war soomaaliyey sidee rabtaa inaad ku hagaagtaan sidee rabtaa inaad ku hagaagtaan brofesoorkaas maradilaac iyo calool xumo nagu riday dadka african americanka markaad aragtaanna waxaad dhahdaan oh his my brother ama kenya markaad tagtaan kenyati we are brother and sister laakiin walaalihiidin la noolaa waad baabi'iseen walaalihiidin la noolaa waad dhammayseen walaalihiidin la noolaa waad gumaadeen maalin kasta waxaan maqlaynaa jubbada hoose iyo jubbada dhexe sida loogu gumaado walaalaha soomaaliyeed oo xoogoodii looga qaata ay shaqaysteen xoogoodii ay u dhinteen baa laga qaataa kaaga daranta waa soo buur waxba ma haystaan ma haystaan the only thing ay haystaan allah subxaana watacaala the only thing ay haystaan waa allah subxaana watacaala the only thing ay haystaan ilaahay bay haystaan qof ilaahay haysta waxba uma baahna laakiin ayagu waxay dhaheen annagu waxba ma haysanay dhaheen wax aan hayna ma nahay dhaheen ilaahay unbaan haysanaaba dhe annagu waxaana people of allah people of god wax kale ma nihiin because maanta dhan nin xunbaashaad usoo gashanaya wuxuu leeyahy ma aniga anigu landheer ah miyaa taqaana nin reer hebel ahaye jaf qoortaa laga siinaa beertiisi asagoo taagan ayaa laga qaadanaya oo nimanka haysta beerahoodii dhan la wareegay dadkaasuna waa dad weligood shabeellada deganaa weligood asalkoodii deganaa shabeellada ever dadkii shabeellada dhexa lahaa waa iyo shabeellada hoose waa beeralaydii waa dadkii maxay tahay wax soo saarka lahaa waa dadkii ummadda u gargaari jiray waa dadkii ummadda u gargaari jiray oo wax walba qaban jiray xoogooda xalaalay cunaan maxay tahay ilmahooda xalaalay siistaan maxay tahay ayagiio saas ayay idinka baxsan waayeen waad gumaadeen maalin kasta waxaa la yidhi maalin kasta qofka oo maxay tahay jareer weyna wiilka yar ee gabadhe hadday xataa ciyaal issoo qabsadaan waxaa la dhahaa baa la yidhi waa qoladii madaxa duubnayd markaasa ayagoo iska taagan dhagaga waxaa la dhahay meydkaa xataa uma tegi karno haddaa u tagno maxay tahay waa nala dilaa annagana xabadiiyay ka baqayaan waa baqayaan nafti baa ka dhacday waxaad rabtaan kenya inaad ku badbaadaan waxaad rabtaan afrikada kale inaad ku badbaadaan south africa wiil maalintii nooga dilo waanu raara dilaacnaa laakiin you know what guess what soomaalida lagu baabi'inayo south africa waa cuqubada laga gelaayo jareer weyn soomaalida lagu baabi'inayo kenya waa cuqubada laga gelaayo jareer weyn soomaalida everywhere lagu baabi'inayo waa cuqubada laga gelaayo jareer weyn walaalayaal jareer weyn waad baabi'iseen adduunyadana waxaan rabnaa hadda adduunka meel kastaan anna ka hadlayaa adduunyada dhan baan idinku soo jeedinaynaa waxaad tihiin abuser waxaad tihiin abuser walaalayaal dad masaakiina oo baabi'iseen oo noloshoodii aad maxay tahay ilmahoodii noloshoodii iyo lifekiiba aad nacsiiseen dad masaakiina oo beero falata aad beertood intaad ugu tagtaan ayaad seef intaa qaataa baangadaa la qaataa qoorta laga gooyaa waryaa because beerta ka guura haddaad ka guuri weyd haddaad biri soo noqoto wallahi labaxabaan kugu dhufanaa nin dhan oo awoogiisii boqolaad shanaad lixaad toddobaad uu uga dhintay beertiisii wallaahi oo billaahi kanaduu joogaa kanaduu joogaa maantadaasuu ilaa hadlayay you know what saddex baangadoodaa ku taallo kanada ayaa loo keenay caafimaad because beertii awoogiisii shanaad lahaa oo asaga wiil keligiis uu ka ahaa asaga looga dhintay ayaad maxay tahay xog uga qaateen oo tiraade warya aniga nin may taqaanaa nin daarood ahay nin hawiye ahay maxaa ka taqaa weliba labada qoloo baabi'isay waa qolada hawiyaha la dhahayo daarood kala dhahayo because dhinacaas ayaga lala degan reewaqooyga dhinacaas ma degana waana ka fiican yihin reewaqooygu dadkaan wallaahi waxaa lagu gumaaday dadkaa meesha la dhahayo maxay tahay ilaa iyo maxay tahay jubbada dhexe ilaa iyo jubbada hoose inta u dhexayso intaana ayagaa degan dadkii ilaahay ku beero ugu horeeye waay dadkii ugu horeeye waay oo ilaahay ku beeray oo weligood beeraha iyo maxay tahay barwaaqada soomaaliya ay meel walba la daadiinayo oo adduunyada loo dhoofinayo dadkii soo saaraaye waay dad xooggooda xalaali cunaayeen waay dad oo maxay tahay weligood aan wax dhicin waay dad waxa waaye aan weligood maxay hayto qofna dhib u geysan oo ayagu reer hebelow iyo reer hebelow iyo labadan dadkaan oo dhahay anagu dadka oo fiifiican baan aho isbaabi'inaya qofna dhib uma geysan meel walbana waa lagu gumaaday dhinacaana dhinacaa qolaa sii maraysay dhinacaana qolaa soo maraysay ya maantana hadda 2017 maalin walba 15 wiil oo yaryar ah oo jareer weyna oo rabta waddanka inay ka baxsato oo kenya isu dhibtaa la gowracaa oo soomaali gowracaan waxay u gowracayaan xaggee joogaan
المو حقي تشوغان ميلي بل المكور بل ايماتن عاد عيالك هي كمت الاباي صفيو عيالك هي كمت العياني هدا المليار هي مسحبر هدا الملهين ايماتن المايريرو قرعن كو كوري درس كودي كو او دواء اريا دي الدحاي انغا مخان قتقنا انغا هويا نساسا كو دول مرينا انغا دارودا نساسا كو دول مرينا او قورتا لغا جراي هبيني مالن المها سير كا قلبيغي كو نولانايا قلبيغي كو جوغايا بحقي اذان وحا لينا مخا دكين ميل كو جيران maxaa dadkeen maxay tahayeen ugu silicsan yihiin maxay tahayeen loogu leenaya maxay tahay South Africa maxaa dadkeen Kenya la taba aleenahay laakin cuqubada aan walaalaheen ka gadnay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala toos u nooga jiraaya toos ayu nooga jiraaya walaalaya toos ayu nooga jiraaya dadka ay nooga timidna waad ogtihiin waa ummadii Soomaaliya kulligood wax soo saarkeeda lahaa Soomaaliyada Soomaalida kale waa wada marjooyin wax ma qabsadaan dadkii wuxuu qabanayayna tirar weyn dhinac ma u baabiyeen dadkii maxay tahay goobta ahaayeen wuxuu walba sameeyay waxa tiin goobmatiidina waxa tiin gobooye goobta Soomaaliyeed waa gobooyaha oo xaq darada Soomaali ay ka gashay umadaas tirar weyn iyo gobooye believe me wadanka ayaga la wareegi doona because Ilaahay xaq islaamka waxa uu jeedaa qof walba waxa galeysa Ilaahay waa ku jeedaa Ilaahayna waa xaq soore waxa aan galeena waxa iga daran aniga aan maanta la ilmeeyo aan la calacalay ilmaha yareerka masaakiinta oo soo koray oo habeen walba aabahood haduu dho beerteed anaale habeenkiin tiro togo la gowracayo cunugiisi ma cunu ma beertu ka fakaraa beerti kama fakaraa wuxuu leeyahay qaado xataa dood xataa ma taqaanaa in dad intuu wuxuu warhanaa dhexgal ma dhigi karo because cunugiisa la gowracaya what the heck is that waxa joogtaan adduunyadii oo dhan meel walba Soomaali ku daasan tahay meel walba inay ku badbaadid baarta meel kastana waxaad rabtaa in laga soo dhaweeyo meel kastana waxa u baahan inaad ka heshaad rabtaa maxay geysteen dadkaasi walaalayaal maxay geysteen idinka in weydiinayaa waxay geysteen malaha waa ka xoog badni war anaa lugta dheer ah wadanka Soomaaliya adigu waxba kama tiid anaga bilaa aadan idinku bilaa aadan ma tiidin inta kaliya lagu heysta that's all wax kale lagu heysta male bilaa aadan ma tiid annaga Soomaaliya annaga lugta dheer noo gurgurta noo shaqeeya maxay ta juuqa dhinina kismaayo bartamaheeda waxa la yiri qof alla qofkii waxa la dhahay ilmahaas dadka masaakiinta oo reer shabeelada ama jubada hoose ka yimaada ama jubada dhexe meeshay rabaan ba ka yimaado shaqo markay u soo doontaan haday xataa reerku waxa la uu ka tagaayo ama gabadhu ka tagayso lacagta xataa waa u diidaayaan haduu ii dhahana banaanka loo baxaa laba askar loo keenaa war al-shabaab waa kii waay alqoladii waay qoladii wi markaas asoo meesha dhex taagan saas loogu jeexaa jagagag wax isweydiinaya male dameer bakhtiyaar roon eyga bakhtiyaar waa kaliitaan waxaasaan na dhex yaalo waxaasaa ummadii Soomaaliyeed ina dhex taalo sidee rabtaan inaad ku hagaagtaan tell me sidee rabtaan inaad ku hagaagtaan weligiin ma hagaagaysaan hadda weliba inteena aamusan rag iyo dumar iyo wiilal iyo gabdho waxaan idin leeyahay because Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu idin yiri haddaad aragtaan qaladaad qaladka ka hadla ka dooda joojiya try gareya ana intaan sameynayo hadda waa intaa because murugo xunaa iga hayso murugo xun ayaga hayso dad duqadaydu ku hadlaya oo Soomaali ah oo walaalaheen in la gumaado everyday oo maalin kasta maxay tashan ciyaalkooda xataa ayna baxsan karin adiga waa soo baxsatay Kenya imaatay ama Ethiopia imaatay waa ka soo baxday dibadaha timid ayagu xataa ma sameyn karaan dhexda lagu gowracaa qasab baan tii loo qabsadaa waxa loo dhahaa noo shaqeeya beeraha lagu fashaa diina guys now that beeraha lagu fashaa beertoodi ayaga laga dhacay oo ayaga lahaayeen ah haddana intii la kaxaysto aan dhaha khasab ku shaqee haddii kal reerkaaga dhan waa baabiina gabdhahooda habeen lama fuula harcad baa la qabsadaa oo la fuula harcad oo waliba intii la dilaal dhaha naadi maxaa tahay maxaa tahay waxa tahay iska yiranaya dhulkan ku soconaya tahay bilaadan matiid ilmaha waarid waayeelka ahaa hortooda ayaa gabdhahooda yarka lagu fuula Soomaaliya inta taas aan eeganeyno oo aan u aamusanahay noloshiina ha sugunina inaan guul gaarno noloshiina ha sugunina inaan rafaadka ka baxno noloshiina ha sugunina Soomaali inay hal noqoto noloshiina ha sugunina inaad dowlad sax ah heshaan waxaad ogaataan Soomaali inay saaku baabi doonto haddaan degdeg loo joojin waxaas haddaan shabeelada walaalaha maxay tahay jareer weyn oo shabeelada dhexe iyo shabeelada hoose lagu baabiyay ee la xasuuqaya everyday haddaan la joojinin Soomaa oo beerahooda dadkii laga dhacay haddana la leeyahay ka shaqeeya qasab uga shaqeey waa dadkoodi shanaad u soo tabcay oo dhaxalka ay dhaxal bay isticmaalaan ayagu dhaxal dhaxalkii awooyay ayaa maxay tii in loo haddana maxay tii dhaxalkii awooyashood lahaayeen waa meesha kulligood ku dhasheen oo ku koreen oo waligood haysteen oo beer beeralay bay ahaayeen meel kale wax kama soo gali jirin beerahaasi fali jireen beerihii ay fali jireen
ayaa xoog iyo xabad looga qaataa, ayaa baanga looga qaataa iyo kaabadni, ayaa la dhahaa maaniga maano nin reer hebel ah baa lagu dhahaa waryahay, anigu lugta saraanahay, eeriyada dhan baanaa xukuma ka bax. Harcad ayaa gabdhahooda la fuulaa, harcad ayaa raggooda iyo dumarkoodaba la dilaa. Wax isweydiiyana male, wax ka hadlana male, wax ka hadlana male, wax isweydiiyana male. Dhulka soomaaliya waxaa ku dhici doona, hadalkaygaa maqla, dadkaa cuqubada aad ka geli doontaan wallaahi oo billaahi oo tallaahi haddaadna isdaba qaban oo waxaa kaaga daran wallaahi wiil maanta wiigo ooye wuxuu yidhi xataa way ooyaan dadku waxay dhahaan bi war ilaahay ka baqa diinta annaga waa idinla naqaa ilaahay ka baqa ilaahayn saama samee walaalkiinaan ahay dayaca naga daaya dumarkaa naga dilaysaa naga daaya caruurtaa naga dilaysaa naga daaya asagoo marxa laga sii goynaya laba kalan intii loo soo sheegaa laleeya oo waa qoladii hala khaarijiyo khaariji qola isweydiisan ma jirto qola isweydiisa laakiin isweydiiya markaad adduunka meel walba ku dayacantihiin marka adduunka meel walba aadinaa ficilkaas kuwa samaynaya aakhri adduun ba rafaada u dambeeyo kuwa ficilkaas samaynayo aakhri adduun ma liibaanayaan laakiin innaga maxaa nala gudboon innaga soomaaliya maxaa nala gudboon innaga waxaa nala gudboon inaan ka gilgilinno waxyaabaha camal inaan diidno waxyaabaha camal inaan ka soo horjeesanno waxyaabaha camal inaan kulligeen dadkeenna u istaagno because dadkeennu ma ahan only saddex qabiil dadkeennu waa ummaddii soomaaliya oo soomaaliya la dhihi jiray ummadda soomaaliyeed oo dhanna waa hal ummadda soomaaliyeed dadkeena la liidaayo la baabi'inayo lagu shaqaysanayo la dhacaayo ha la joojiyo dadka masaakiinta oo maalin walba la gumaadaayo ha la joojiyo ani keligay haddaa hadlo walaalayaal waxba ma tarayso waa inaan kulligeen ka wada hadalnaa waa inaa facebookyadiina qoraal saartaan xataa haddaad rabin inaad hadasho waa inaa facebookyadiina qoraal saartaan waa inaa siboorti siisaan waa inaad dhahdaan annaga iyo annagu isku mid baan nahay ilaahay agtiisana isaga mid baan nahay adduunkana isaga mid baan nahay afrikaanka aan maanta afrikan americanka aan la shaqaynayo waxaas ma ku dhihi karo kulama dhaco gabdhaha soomaalida iyo wiilal soomaalida waaba isku dilaanba gabdhahooda inay guursadaan iyo wiilashooda inay guursadaan afrikan americanka iyo walaalaheena oo maxay tahay nala degana waa dadkeenii maxaan ku dhahnaa anagu hadda markaan aragna walaalaheen african american walaalaheena tihin you my brother you my sister saasaan sidhaanaa laakiin kuwii nala dhashay nugu dhaqanka nugu diinta wax walba nala ahaa waa gumaysanaa waana baabi'inaa waan gumaysanaa waana baabi'inaa sidee markaa ku helaynaa inaan helno neeshi soomaali la dhaho oo nadiif ah oo ilaahay mataqaanaa barakeeyey no ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal waa kula jirayaa ilaahay wuxuu ku yidhi ummadda islaamka iyo ammaansii ummaddayda iidaah anaa abuurtay iidaah laakiin markaad ummaddii baabi'inaysid oo dhacaysid xaqdaro xaqdaro aad dhacaysid oo maxay tahay ummaddii baabi'inaysid sidee rabtaa adi aayo iyo mustaqbal inaad kulahaatid sidee rabtaa adiga inaad waddankaaga ku hagaago sidee rabtaa adigu inaad nation ku noqoto sidee rabtaa adu qabyaaladda inaad uga baxdo markaa qabyaaladda aad ku dhaqmaysid oo dad masaakiin ku gowgowracaysid maxaa see tahay see inaga u soconaa war soomaaliya inaga cara ma nihin war inaga dad madoobaa nahay caraba nahay caraba carabaa ka daba waalteen carabna waa tanaa soddon sano ma nooshiin ma dhimateen idinma dhihinin adduunyada ayaa ilaahay idiin bixiyey oo maanta intiina nool badbaadisay waxaan idiin sheegayaa ummadiihay soomaaliyeed waxaan idin leeyahay xaq darada joojiya walaalayaal videoga meel walba ku tuura xaq darada joojiya xaq daradaasaytu walaalayaal laga geliya walaalaheen aan u wada istaagno aan diidno aan ka soo horjeesano walaalayaal aan u tusno inaan annagana aana ogolayn waxaa adduunkii baan ku nabadgalnay oo meel walba joognaa oo caruurahaynu ku nabadgalnay oo inagii ku nabadgalnay oo nasoo dhoweeyey annagana saasaan dadkeenu u gelaynaa nin yaroo qabiilada xataa midmid baa la igu sheega midmid baan u garanaya lakin ma raba inaan anigu hadda maxay tahay bukaan socodyada magacyo u yeelo bukaan socod waayo wax oo haddaad aragto dadkooda xasuuqaayo waa bukaan socod caqli badan aan laheen bukaan socod ma raba inaan caqli magac u yeelo laakiin kulligood magac baan u garanaya qabiilada dadkaa dhameeyey oo gumaaday qoraalkii oo dhan baa la iisoo diray videoyaashii dhan baa la iisoo diray wallaahi xalay inaan naseexan murugaan la seexan waaye calool xumo walaalayaal ummadda jereer weyn waa soomaali aniga mujeedaan jilaacay laandheerka la sheegaayo oo aan ka mid ahay timahayga 10 jilcisaan mariyey xataa waa jilci waaye runtaa idiin sheegaya kulligeen afrikaanaan nahay kulligeen afrikaanaan nahay ama diid ambaak carabaana carabaan carab maxay isugu dhejinaysaan afrikaanaan nahay alxamdulilaah ilaahay baa afrikaan naga dhigay timahaas igu jareer weynta la sheegaayo jilaac baana laiga dhaho ani waxaa laiga dhigaa laandheerka inaa ahay jareertaydaas 10 jilcisaan mariyey waa jilci waaye because african baan ahay and I'm proud to be african waan ku faraxsanahay inaan african ahay ilaahay baa iga dhigay alxamdulilaah dadkaa isku dhadhejinaysaan dadkii nintaa gumaadeen baad isku dhadhejinaysaan carabon shaqa idinku lahayn ya
عربة وشغال كل هنا اسكول الجنس انت دتكين بابا كدكتين كل واحد يدين اوغه يعني sida hadda soomaaliyaad ku jirtaan anuu inta tabartay waan gudbinayaa kulligiin inta kan intina kala wad aaminsantiin oo kama hadlaysaan hatta anuu shan sano ka hor qoraal ba ayaan mar walba facebook ku soo gudbin jiray ilaahay ha laga baqo midnimada umada soomaaliyeed live ka anuu waa dhow baa igu horeysa intii kale laakiin qoraal baan ku soo dagaalamayay dad badan oo maanta waxaa jira oo aan hatta qoraalkaas hataa ku dagaalamayn oo dhahayn this is wrong walaalayaal this is wrong aan dhahaynin walaalayaal haddaana innaga nation isdaba qabta aanan noqonin sida aan nahay ayaan ku dhamaanaynaa waa for sure haddaan inagu meel walba aanan ilaalinin sida aan nahay ayaan ku dhamaanaynaa haddii aanan xaq joojin oo aanan blog ku dhufanin xaq darada dhan haddaan blog reynin sida aan hadda nahay ayaan forever ku jireynaa walaalayaal afrikaan baynu nahay jareer weyn waa dadkeeni waa aniga walaalahay aniga madaxaygaas ay tahay hadda idin sheegayo ciisaan mariye ma jilco ruuxa idin sheegaya maxaan ahay marka aniga Second hit my man, I day out caber. Look at that, second hit my man, I know by law, that I oxygen. Second hit my man, I fuck it, some more oxygen. Second hit my man, that can't even leave the jitter oxygen. Second hit my man.